subaxnimo wanaagsan dadkana dhigi subaxnimo wanaagsan dadkana dhageysanayo dhammaan tiimba ku soo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyo hirawin saakina waxa ugu dooroon magaalada Baladweyne oo sii adkaynaysa xilli biyo hor lahay soo gaarin magaalada Baladweyne dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo dalbaday in la caawiyo mucaaradka Puntland oo caddeeyay mowqifkooda ay kaga dib tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dani 18 jirada xulka Soomaaliya oo taariikh u soo hooyay Soomaaliya iyo bulshada Soomaalida oo ka falcelisay dowladda Soomaaliya oo mar kale loogu deeqay malaayiin doolar si ay wax ugu qabtaan xaaladda fatahaadaha El Nino Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gudoomiyay shirka golaha wasiirada Jubbaland oo looga hadlay wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab caalamka intiisa kale saaki waxaan idinkugu hayaa tirada dhimashada dalka Kenya oo kor u dhaaftay 120 qof soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba intaas aad soo dhageysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka subaxnimo haatana waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaas ka sii faahfaahsan waa subaxnimo arbacada taariikhdu ay ku asteysan tahay 29-ka bisha November sanadka 2023 subaxnimadan halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan haddii aynu ku bilowno xaaladda magaalada Baladweyne ayaa sii adkaanaysa xilli biyo hor leh ay soo gaarayaan magaalada Baladweyne sidoo kalena dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeellena waxa ay dalbanayaan in la caawiyo Mustaf Cali Cadow ayaa wararkii ugu dambeeyay fatahaadaha gobolka Hiiraan inoo soo diyaariyey saruuka xoogan ayaa laga dareemayaa biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne xilli saacadii ugu dambeeyay si aad loo hadalhayay in biyo guurta ay ku soo wajahayeen gudaha magaalada Baladweyne xaafadaha qaar ee magaalada Baladweyne waxaa jira dad ku go'doonsan kuwaasoo u baahan gurmad iyo sidoo kale gargaar qaar ka mid ah shacabka magaalada Baladweyne ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta Hiiraan Weyn waxaana sidoo kale ay ka hadleen dhibaatada ka jirta xaafadaha qaarkood ee magaalada Baladweyne shacabku waxay sheegeen in maamulada isdiidan ee ka jira gudaha magaalada Baladweyne ay caqabad ay ku yihiin shacabku iyadoona sidoo kale ilaa iyo haatan aan loo nixin dadku dhimashadooda iyo dhibaatadooda waxa number 1 ka ah dadka maamulkan ama Hiir Shabeelle ha ahaato ama Hiiraan ha isteed ha ahaato qaybo ka mid ah oo u arka Janis rabana inay ka faa'iideystaan 1954 oo intii aan xusiisan lahayn oo maqalle iyo yow ma hada intii u lixaysay biyihii ugu badnaa oo Baladweyne ku lacawaay magaalada Baladweyne biyaha inay sii kordhaan maahan wax naqus liira haway raatay malaha maanta inuu wax lagu aamilo wixii loo keenay dadka gaarsiin kara ma laha waxba la isku qari maayo guudweyne dadka markii saddex qayb loo dhigo laba qayb camal ah go'toonne ha loo gurmado dadka Baladweyne ku go'toome dadka banaanka way ka liitaan way ka liitaan bismillah magacaygu waa Liibaan Qoono saada u jeetaan waxaan dhex taaganahay biibaxada fatahaada biyaha xilliga saan ma ahayn shalay iyo daraad oo kaleeto aad u soo bateen laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadkii inay maaragtay 107 ay biyihii ka baxeen 130 hartu biyihii ku jiro inay xaalada aad u cakiran ay maaragtay wajahooyin dadkii maadaama loo soo gurmaday oo maaragtay hay'adaha qaar ay gargaar u keeneen haddana waxa muuqato in magaaladii laba maamul maaragtay ay ka wada arrimiyaan oo dadkii isku tuutuur la geliyay mar haddii wixii ay soo degaan ama elboor laga keena ama meel kale ay soo maraan intana waxay u taagan Hiir Shabeelle maaragtay dhahayso annaga manage garaynayno service-ka annaga bixinayno intana maaragtay dawladda Hiir Shabeelle ay taaganta leedahay annaga sharciyad haysano waxaan annaga maaragtay aan ogoleyn meeshaan ka macallinka qaar waxa dhacaysa 3 maalin 4 maalin gargaar in la bixiyo la rabay maamul isqabsadii dartiis in maaragtay ay u xayirnaadaan oo maaragtay dadka qaar ay baahi maaragtay u dhintaan haddii inta aniga Baladweyne joogo biibaxadan oo kaleeto 15 sano kaleeto waa 12 sano camal iyo 13 sano aan moogahay biibaxadii ugu adkeed oo aan maaragtay intii aan xasuusto magaaladan aan kula kulmo tan ayaa ahayday biyahan aad u xoogan yihiin
حدنا واحد دريمي سايان سيدي بيبيحوين كهرية تدادك أذيق اللوغو في دي جري يتن إني إسلاحين بيه يحوغن يأذيق دادك اللوغو قبنا يؤدو ليت مارك غارة وحركي سقرقار مامولك انتو مارك تيسو غاري مامولك أو بيحيي دادك اللوغو بيبي إيا دادك أذيق اللوغو قبنا إني إسقارين أو أما أسكرها نغضان أما دادك اللوغو قدمي حافظتها نغضان أو ويحي كر لوغو كالتورتو qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne ay ahaayeen waxana ka sii horreeyay wariyeena Mustafa Cali Cadu oo ka warramayay biyaha oo sar u kac ballaaran saaki laga dareemayo sidoo kale labadii maalmood ee u dambeeyay biyahaas ay hoos u dhaceen laakiin xalay ilaa saaki biyo badan ayuu ku soo daray fatahaada wabiga Shabeelle oo saameeyay xaafadaha ugu badan ee magaalada tan bal markan dhinacaas iyo Puntland ayaynu aadeynaa mucaaradka maamulka Puntland ayaa cadeeyay mowqifkooda kadib talaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Saciid Cabdullaahi Dani. Cabdimajiid Macalaweys ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dalladda ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen guddiga qaabilsan wadahadalida arrimaha doorashooyinka oo dhawaan magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. War saafeed ka soo baxay dalada mucaaradka ayaana lagu cadeeyay in ay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah oo ku saabsan hirgelinta doorasho hufan oo nabadoon kuna dhacda waqtigeeda oo ah 8-da bisha 1 sanada 2022. Mucaaradka ayaa ku tilmaamay guddiga oo magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani mid lagu xagal daacinayo dadaalada ay hormuudka u yihiin odayaasha dhaqanka ISIS iyo Qaatuma si uu u sameeyo muddo kororsi sharci darro ah. Dalada mucaaradka ayaa sidoo kale ku baaqday in fursad la siiyo dadaalada nabad raadinta ah oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ISIS iyo Qaatuma si loo dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan muranka arrimaha doorashooyinka isla markaana aanan lagu hordhicin dadaaladaasi. War saxaafadeedka ka soo baxay dalada mucaaradka Puntland ayaa lagu yiri dalada mucaaradka Puntland waxa ay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida midnimada shuruucda lagu dhisay dowladnimada Puntland iyo badqabka muwaadiniinta Puntland. Dalada waxay horey u sheegtay haddana cadeynaysa in ay diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho hufan nabadoon waqtigeedana ku dhacda. Haddaba warqadii 7-da bisha 11 2023 madaxweynaha maamulka Puntland oo soo saaray kuna magacaabay guddiga wadahadal, dalada waxay u aragtaa in ay tahay mid isburinayso daacaddarrana ay ka muuqato dhinaca ka sheegayso wadahadal, dhinaca kalena ay ka muuqato rabitaankiisa muddo kororsiga. Dalada waxay mar walba taageeraysaa guddoomkii isimada ay hore u gaareen 10-da bisha 11 2023, waxay soo dhaweynaysaa dariiq kasta oo nabadgelyo ah laguna gaari karo qabsoomidda doorashada madaxtinimada Puntland inay ku dhacdo waqtigeedii dastuuriga ahaa ee 8-da bisha 1 2024 si waafaqsan dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa 79-aad. Dalada waxa ay soo jeedinaysaa in fursad la siiyo dadaalada nabadeed ay hormuudka ka yihiin isimada dhaqanka ISIS iyo Qaatuma, culummada, ganacsatada, haweenka, qurba joogta, bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka. Dalada waxa ay shacabka Puntland ugu baaqaysaa inay u diyaar garoobaan doorasho ku dhacda waqtigeeda oo ah 8-da bisha 1 2024 ayaana lagu soo gabagabeeyay war saxaafadeedka. Cabdimajiid Macalaweys waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxaa loogu deeqay malaayiin doolar oo loogu gargaarayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka El Nino. Yaasiin Cali Axmed Daacad ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. iyadoo Soomaaliya ay ka taagan tahay xaalad bini-aadanimo aad u adag oo ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka El Nino, ayaa waxaa qaramada midoobay ay 5 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxaa wax loogu qaban doonaa xaaladda bini-aadanimo ee ka dhalatay fatahaadaha ku dhuftay dalka, sida ay sheegtay qaramada midoobay. Sidoo kale waxaa intaa ku dartay inay si dhow ula socoto dhibaatooyinka isoo taraya bini-aadanimada ka dhashay. Sidoo kale waxaa intaa ku dartay inay si dhow ula socoto dhibaatooyinka isoo taraya bini-aadanimada ee ka dhashay xaaladda El Nino ee faraha kulul ku haysa Soomaalida.
daqdan lacageed waxay ku soo aadeysaa iyadoo xurashan 20 milyan oo dollar oo ka timid sanduuqa gargaarka binaadnimada ee Soomaaliya sidoo kale sanduuqa dhexe loogu deeqay dowladda dhexe taas oo yana loogu talagalay wax ka qabashada xaaladaha degdegga ah Soomaaliya hadan ku jirta marxalad adag taas oo si weyn looga dareemay inta badan gobolada dalka oo ay ku dhufteen daadad iyo fatahaad iswada hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya waxay sheegtay in daadadka ilaa hadda ay ku dhinteen ku dhow 100 qof isla markaana ay ku barakaceen qoysas gaaraya 900 kun oo qoys si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa hore saaxiibada caalamka iyo hay'adaha samafalka waxay ka dalbatay in gargaar binaadnimo la soo gaaro dadka Soomaaliyeed Yasiin Cali Axmed Daacad oo uu mahadsan yahay 18 jirada xulka Soomaaliya ayaa gool taariikhi ah u soo hoyay Soomaaliya xilli bulshada Soomaaliyeed ay ka falcelisay guushaas ay xulka 18 jirada ay soo gaareen warbixin gaar ah waxaa noogu diyaariyay Cabdixakiin oo ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya oo maanta ciyaar kulul ay kula dhaxmartay dalkaasi Kenya dhigooda dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 3-0 oo guusha ay ku raacday Soomaaliya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaan makaroofanka maqalbaahiyaha hiiraan weyn aan la dhaqaqnay anagoona wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan waxa ay kaga dhigantay guusha Soomaaliya ay kulankii galabta ay la dheeshay Suudaan ay ka gaareen xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya qaarkii kamid ah dadkaasi nala hadlana waxa kamid ah hadaladoodii waa guul aad iyo aad lagu farxo waxay uga dhigantahay qaranka Soomaaliyeed oo guuleystay waxaan dhigi karaa dhalinyarada 18 jirada waxay ka fiican yihiin kuwa waaweyn oo guul aad iyo aad u weyn bay soo hoyeen oo hableenna waxaa fiican ba dowladda iyo wasaaradda ciyaaraha sportiska oo dhigi lahaynba ragga dhalinyarada kuwa ka waaweyn ee ciyaaraha heer caalamiga ciyaara ee carabta kala qaarada afrika kala kuwa dhalinyarada lagu bedelayba kuwa yararka lagu bedelayba dhigi lahaynba waa guul aad lagu farxo oo hableenna waxaan dhigi dhalinyarada si fiican loo dhiirrigeliyo markay dalkii maadaan madaxdooda soo dhaweeyso madaxweynaha la kulmo dhiirrigelin saaid weyn ha loo sameeyo aad iyo aad ugu faraxsanahay waa guul lagu farxo Soomaali meel kasta joogto waa guul soo yeetay hambal iyo hambal iyo 110 jir leh aad iyo aad mid weyn waliba noqonaysaa tan hadday 3 kubadiyaan ta kale waxa rajeynna inay 4 iyo 5 kubadiyaan insha Allah guul markasta koobka inay xamar ka soo dejiyo Soomaaliya kana barajeynna meel hambal iyo hambal iyo 110 jir sa dhamaan Soomaalida meel walba ay joogan guusha xulka qaranka u gaaray aad iyo aad ugu faraxsanahay waan u hambalyeynaya wiilasheena qaranka 18 jirada waxa leeyahay guusha meeshiina kasii wada kulanka daban waxaan idin sugeynaa kulankan 3-0 ku badanayeen Kenya waxaan rabnaa inaa 6-0 ku badanno marka guushaan waa ka filayna waanu garab istaagsanahay walaal horta nin aniga kuma jirin dadka yani xulka dhalinyarada dadka macnaha yani dhaliilay kuma jirin mar walba inay guul keenayaan waa aaminsanahay ilaa haddana waa aaminsanahay koobka inaan qaadi karnaa aaminsanahay sababtoo ah horyaha taas oo kale aan u sameyn marka hadda hal kulanano dhiman waxaan u baxaynaa Kenya Kenya hadii aad ka badanay Kenya aad way soo baxday saafilaay Kenya hadii aad ka badanay bananaa kaalna marka waxaan rajaynayaa insha Allah kulankan 4-0 inaan ku soo bixi karno rajaynayaa insha Allah qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo ka falcelinaya guushii taariikhiga ahayd oo xulka 18 jirada Soomaaliya ay ka soo gaareen ama garaaceen dhigooda Suudaan urbixin gaarana waxaa noogu diyaarinaya Cabdixakiin oo ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho qodobada gudaha ayaad intaas soo dhageysateen dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa dowladda Kenya ayaa sheegtay in daadad xoogan oo ka dhashay cimilada El Nino ay ku dhinteen 120 qof gudaha Kenya halka ku dhawaad 900 oo qoys ay ka barakaceen guryahooda qiyaastii ugu dambeysay ee dhimashada Kenya ayaa laba jibaarantay iyadoo roobab mahiigaan ah oo ay ka da'een kadib abaartii ugu darneyd oo soo martay 4 sano ee lasoo dhaafay ayay qariyeen magaalooyinka iyo tuulooyin badan kumanaan guri ayay waxyeelo soo gaartay dhul beereed badan ayuu biyuhu fariisteen halka 10,000 oo xoolo ah halka 10,000 oo xoolo ah la la'yay sidoo ay sheegtay hay'adda gargaarka dalka Kenya dalka deriska ah ayaa inta badan iyaguna waxa ay saameyn ku yeelatay fatahaada 4 gobol oo ku yaala bariga Kenya Tana River, Garissa, Wajir iyo Mandera ayaa ah kuwa ugu daran ee waxyeelada soo gaartay sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya waaxda saadaasha hawada Kenya ayaa saadaalisay in roobka mihiigaanka ay sii socon doonaan ilaa January 2024
warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha hiraween saak waa naga inta ciduu dhaafay isagoo maqlaya qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiraween.com ama hiraween.net. aad ku mahadsantiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaa warkankiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda hiraween. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqan iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiraween.com ama hiraween.net. radio hiraween waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda hiraween ee magaalada darabweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiraween.net ama hiraween.com. somnad waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. waxaa shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysa somnad waxaa ka mid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. ku shuba $1 oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees. xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta.